xafiiska diiwaangelinta xisbiyada ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta lix xisbi siyaasadeed guddoonsiiyey shahaadada ku meelgaarka xisbinimo. Iyadoo uu dalka ka jiro xanuunka safmareeka ah ee coronavirus, dhammaan shaqooyinka qaranka fasax la geliyey ayaa haddana guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku ku guda jiraan shaqo maalmoodkoodii caadiga ahaa, iyagoo habka video callka lagu guddoonsiiyo shahaadooyinka xisbinimo xisbiyada ku meel gaarka. Maxamed Cumar Axmed Xaydaro, oo ah diiwaangeliyaha xisbiyada ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ayaa xisbiyada qaatay shahaadada ku meel gaarka ku beeriyey in ay isu diyaariyaan sidii ay u noqon lahaayeen xisbiyo qaran oo soo buuxiya dhammaanba shuruudaha laga rabo ee ay ku noqon lahaayeen xisbi ka qayb gala doorashada dalka ka dhacaysa. Diiwaangelinta rasmiga xisbiyadu waxa ay kaga bilaabanaysaa maanta marka aad qaadataan shahaadada ku meel gaarka aad qaadateen. Wixii maanta laga bilaabo waad geli karaysaan diiwaangelinta rasmiga ah, ayaad u jaanqaadi doontaan. Waqti limitedna ma laha oo aan ka ahayn 5 bilood ka hor doorashada ilaa intaa waa furan tahay. Waqtigaad doontaanna waa soo abalay garayn kartaan ama waa soo doonan karaysaan sida sharciga uu qabo. Marka maanta marka laga bilaabo diiwaangelinta rasmiga waa idin furan tahay. Aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waanu hadda bilowbay noo tahay, waxaa laga yaabaa wax badan baan isku soo noqon doonaa hawshu markay bilaabato diiwaangelinta rasmiga ah. Xisbiyadu waxaanu ugu talagalnay electronic wax la yiraahdo inaan maaragtay aan ku wada xiriirno. Coronaviruskiina wuxuu soo dedejiyey waxa la yiraahdo database iyo inaan ku xiriirno. Xafiiska diiwaangelintuna hawshaasi wuu ku guda jiraa. Waxaan ku dadaali doonaa inaan hawsha idin fududeyno si aad uga qayb qaadataan doorashada. Waxaan rajaynayaa in khalad badan aanu naga dhicin baan ku rajo weynahay, laakiin aadamaynu nahay. Hadduu khalad naga dhaco noo dulqaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinna aad baan idin salaamayaa. Lixdan xisbi ee maanta la guddoonsiiyey shahaadooyinka xisbinimo ayaa 280 ku noqonaya xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka, kuwaasoo ilaa hadda isu diiwaangeliya xisbiyo siyaasadeed, iyadoo dhowaanna loo gudbi doono diiwaangelinta xisbiyada rasmiga ee ka qayb galaya doorashada dalka ku soo foole. Cabdiraasaaq Xaaji Saleeban, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.